haatanna ku soo dhawaada barnaamijka galka baarista iyo Haruun Macruuf. Awoodda baaritaanka xanuunka coronavirus ee dowladda Soomaaliya oo kooban awoodeed ayaa keenay in tan iyo markii la helay kiiskii ugu horeeyay bishii Maars 16-keedii ee sanadkan ay dowladda Soomaaliya ka baadhay cudurkan dad ka yar 1200 qof. Mid ka mid ah dhakhaatiirta la tacaalaysa cudurkan waxa uu galka baarista u sheegay in celcelis ahaan maalintiiba cudurka COVID-19 laga baadho 60 ilaa 70 qof. Taas beddelkeeda wadamada Kenya, Ethiopia iyo Djibouti waxay cudurkan ka baadheen 10,000 oo qof. Tusaale ahaan, Djibouti waxay cudurkan ka baadhay dad ka badan 14,000 oo qof. Ethiopia waxay ka baadhay ilaa 19,000 oo qof. Halka Kenya ay cudurkan ka baadhay in ka badan 22,000 oo qof. Soomaaliya marka la barbardhigo wadamadaasi waxay kaalinta labaad kaga jirtaa tirada dadka laga helay cudurkan, waxaana ka horeeyo oo kaliya dalka Djibouti. Labada waddan waa Djibouti iyo Soomaaliya ee way ka dad yar yihiin Kenya iyo Ethiopia. Dowladda Soomaaliya waxay ilaa haatan xanuunkan ka baaraysaa oo kaliya dadka calaamadaha sheegta ee la soo xariira dowladda ama isbitaalada yimaada. Taasi oo aan ka turjumayn sida uu cudurku ugu baahsan yahay bulshada dhexdeeda, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Dr. Maxamed Maxamuud Fuji waa dhakhtarka guud ee caafimaadka Soomaaliya oo dhawaan xilkaasi loo magacaabay, waxaana uu ka mid yahay guddiga qaran ee maaraynta cudurka COVID-19. Midda rabana kuushee waxa weeye, annaga dadka waxaan ka xisaabinaa dadka martiini yimaada, isbitaal martiini yimaada, dadkaas oo ah dad xul ah oo dhakhaatiirtii isbitaaladu ay culaamadii inta ku arkeen ay u soo rafargareeyeen isbitaal martiini weeye. Marka taasi ma ka tursumayso sida uu magaalada ugu baahsan yahay, jawaabta ka imaanaysaana hadda jawaab waxa weeye aan qiyaas looga qaadan karin sida uu magaalada ugu baahsan yahay. Ilaa waxay tahay dhakhtar baa 90% wuxuu tuumaya cudurka inuu qabo qofkii aa la keeno, qofkii aa la baaray. Marka percentageka oo positiveka noqonaya 100 haddaan ka fiirino waa koru noqonaya, sababto waa wax ay dhakhaatiir soo xileen. Laakiin waxay kelmad ay sax noqonaysaa markii bulshada dhexdeeda baaritaan loogu dhaqaaqo oo lambarka la ogaado bulshada dhexdeeda intii la baaray meeqa ka noqotay positif noqoto, markaasu qiimo leeyo jilba hadda Mareykanka aad joogto, intaasa qofaa la baaray, intaasa positif noqotay, intaasa dhimatay, waxa la sheegaya. Annaga kaanu waa ka gedisan yahay. Caqabadaha kale ee soo food saaray la dagaalanka COVID-19 ama adeegyada kale ee la gaarsiiyo dadka u baahan ayaa ah iyadoo xarunta wicitaanka 449 ee dowladdu ay samaysay ay soo wacaan dad aan waxba qabin oo ku xadgudbaya adeega ay dowladdu samaysay. Ilo kuwa caafimaadka ah waxay galka baarista u sheegeen in ka badan kala bar dadka soo waca xarunta wicitaanka inay yihiin kuwa maalaayacni u soo wacaya xarunta. Tusaale ahaan, 2 maalmood oo isku xigta oo ka tirsan bishii Abriil ee aynu soo dhaafnay dhammaadkeedii, waxaa la sheegay inay xarunta maalin ka mid ah ay soo waceen 6,787 qof, balse 4,059 wicitaan ay ahaayeen kuwa maalaayacni ah. Sidoo kale maalin kale ayaa iyana xarunta ay soo waceen ku dhawaad 9,000 oo qof, oo ahay tiradii ugu badnayd ee ilaa haatan soo wacda xarunta wicitaanka cudurka COVID-19 ee 449. Waxaana la sheegay in ku dhawaad 5,500 oo qof ay ahaayeen telefoonno ku xadgudbaya adeega loogu talagalay dadka dhab ahaan isku arka calaamadaha COVID-19. Ilaha caafimaadku waxay sheegeen in maalin walba dadka ku xadgudbaya ay ka badan yihiin dadka dhab ahaan u baahan adeega ee soo wacaya xaruntaasi. Dr. Maxamed Maxamuud Fuji ayaa galka baarista u sheegay inay dadku u baahan yihiin wacyigelin, waxaana uu uga digay inay si xun u adeegsadaan isticmaalka adeega la fidiyey. Waxay tahay waa run dad badana soo wacaya, miyiga ka soo wacayaan, meel kastay ka soo wacayaan, waa dhibaato badan oo jirto. Laakiin haddana waxaan aan arrintaas noosaasi kuwa runta ah inaan ka filtar garayno kuwa aan runta ahay, kuwaas laftigooda runta ah inaan u filtar garayno kuwa xanuunku ku yar yahay, kuwa oo meelaxaad ku yahay, aan xulnana kuwa oo aada ugu daran yahay maalin kasta percentagekooda lasoo sheego. Marka aad iyo aad buu noo hogaamiyey arrintaasanaad saxanta kuwa maalaayaxniga dhahaya hadda maxaad ka qaban kartaa? Numberkan waa number publica 44 waa lasoo wacayaa, qof kastoo soo waca waa in jawaab la siiyo. Waa
isbitaalka martiri ayaa ahaa tan kan kaliya ee lagu daweeyo bukaanada qaba xanuunka coronavirus. Isbitaalkaasi oo la sheegay haatan sariiraha yaala inay yihiin kuwa kooban. Dr. Cabdirsaaq Yuusuf Axmed oo loo yaqaan Dr. Jalaaluddin isna waxa uu xubin ka yahay gudiga qaran ee maaraynta COVID-19 waxaana weydiiyey xaaladda isbitaalka Martini. Isbitaalka Di Martino ayaa hadda ah xarunta kaliya ee dalka oo dhan lagu daweeyo laguna cilaajiyo dadka qaba xanuunkan COVID-19. Isbitaalka imisa sariirood baa yaal? Isbitaalku waxaa yaala 76 sariir oo 20 ka mid ay yihiin sariiraha ICU-ga. Sidoo kale wuxuu leeyahay 12 sariir oo qeybta emergency-ga taalla. Waxaan sidoo kale Dr. Jalaaluddin wax ka weydiiyey waxa ka jira wararka sheegaya in isbitaalka Martini ay haystaan dhibaatooyin dhinaca korontada iyo oksijiinta ah. Waxa uu qiray in intii lagu jiray la dagaalanka xanuunkan ay jirtay xilliyo ay korontadu tagtay, hase yeeshee dhimashada dhacday aysan xiriir la lahayn korontada tagtay. Waxaa la sheegay maalin 9 qof baa la soo tabiyey oo dhintay. Wararka qaar oo warbaahintu ay tabiyeenba wuxuu sheegayey in 9 qof ee dhintay, dadka qaar waxay sheegeen oksijiin la'aan in oo dhinteen, qaar waxay sheegeen inay korontadu ka tagtay isbitaalka. Maxaa ka runa, maxaa ka jira arrintaas? Horta runtii waxaan jecelahay inaan kula wadaago, isbitaalka wuxuu adeegaa bukaanno kala duwan, gaar ahaan bukaanadii qabay xanuunada aan COVID-19 ka ahayn, maadaama magaalada isbitaaladii qaban jiray adeegyada secondary iyo tertiary-ga ay xirmeen. Isbitaalku wuxuu noqday marka xarunta la keeno dadka garaabada ah oo xaalkoodu daran yahay ama qabi kara COVID-19 ama aanan qabin. Dadkaas oo badankood ah dadka ku imaada stage coma ama diabetic coma ah ama coma-da stroke ah ama si kale ama ah, oksijiinkooda uu liito todobaatan ama 60 ka liito. Sidaas awgeed marka waxay keentay in tirada dhimashada ay aad u badato. Dadka habeenka ku geeriyooda way jirtaa, xaqiiqo waaye, balse waxaan jeclahay inaan dadku u sheego saameynta korontada iyo oksijiinka ma aysan ahayn. Waxay ahayd dad maxal end stage markii hore maraayay, qaar ku dhintay goobta markii la keenay triage-ka, iyo dad annaga hore inoogugu jiifay oo xaalkoodu aad u darnaa oo qadartoodu gashay oo habeenka isku soo aaday ay ahayd. 9 qofna waxaa xusid mudan 1 qof keliya ayaa COVID-19 positive ahaa. Gabar waxay ahayd da'di u dacyareed, 2 qof da'doodu way yareed, 7 kalena waxay dad 60 sano ka weyn. Gabadhaas wadnaha ayaa istaagay, cardiac problem ayay qabtay, isbitaal kale ayaa la geeyey markii ay xaalkeedu aad u liita la keenay oo mushkilad wadnaha ah qabtay ay halkan ku geeriyootay. Marka xaaladda habeenka sida ay u dhacday, hadda ka hor ma ka tegay korontadu ma ka tagtay isbitaalka intii lagu jiray dadaaladan la dagaalanka cudurka COVID-19, marna isbitaalka koronto ma ka tagtay? Haa, cilad korontada ah way jirtay. Sababtana waxa weeyaan, maadaama isbitaalka markii hore electric capacity uu ku shaqeynayay lagu soo kordhiyey agab badan iyo qalab badan oo aad u tiro badan oo mashiin ah, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal deegaan u noqotay qayb ka mid ah oo cusub la dhisay. Isticmaalka korontada isbitaalka si xawli ah ayuu marka u jibaarmay, culayskaas ayaa xamili waayay. Marka 2-3 mar oo ay dhacday cilad koronto ah, iyadana waa la xaliyey, shirkad baa na siisa korontada ah, shirkad kale lagu soo kordhiyey matooro stand, maxaa la yidhaahday, stand by electric generatorsna waa la rakibay. Waxaa jecelahay inaan dadka u sheego sistemka oksijiinka iyo korontada iskuma xirna oo ay kala duwan yihiin. Marka waxaa haddii korontadu tagto, dadku oksijiin la'aan kuma dhacayso, waxyaabaha aad social media isla mar ay ka mid tahay. Waa sistem ka separatesan oo centralizedka ku xiran oo aanu markaa, laakiin saameyn ayay leedahay korontada, tigideeda xanuun bay leedahay, wayna mar walbana quality of life iyo quality careka loo baahan yahay way saameynaysaa. Isbitaalka qaabeyntiisa oo socotayna iyadana maxaaada waa lagu xalinayay, maadaama isbitaalka uu ahaa isbitaal bixiya adeega hooyada iyo dhallaanka keliya, uma diyaarsanayn inuu la tacaalo xanuunada koroniga ah iyo dadka mar walba dibandanta ku aha oksijiin iyo qalab, macnaha uma diyaarsanayn. Sidaas baa waxay keentay in hal mar uu dimaandiga bato, dad fara badan oo aada u ildaran oo u baahan in mashiinna ku xirnaadaan, qalab diagnostic ku xirnaado, oksijiin lala daba taagnaado, maxaa lahaday isbitaalku uu qaabilo. Culayskaas marka wuxuu ahaa runtii culays aad u weyn oo jiro, markii horena aad loogaga taxadaray, laakiin waqtigu uu inagu simi waayey in
لسيسوق جارو ضد فرب ضنا إسبتال كوجيري ذا حقيقة وعي أن يأبيه كمذا أو حنونك وكل عاي كوفيد 19 وإسبتال كلكاني أدري الأدو في عن لوسمي وعن وجمعات علمية بخاطر تلك الكالياشة وعي ومركي جورسن مقلين وأباها ودنت حنونك وأكحهم هاي وأنا كوت حسيدين يا سمري من الله نجسيه نعم أصلًا dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka isbitaalka ka shaqeeya ayaa sidoo kale uu saameeyay xanuunka COVID-19 waxaana masuuliyiintu xaqiijiyeen in maalmo ka hor ay cudurka u dhimatay mid ka mid ah kalkaalisooyinka caafimaadka sidoo kale waxaa dhakhaatiirta oo ku dhacay ka mid ah agaasimihii isbitaalka Martini Dr. Abdul Aziz Maxamed Cali Dr. Jalaluddin Yusuf Ahmed ayaa ka waramaya nafhorka ay sameeyaan shaqaalaha caafimaadka dhakhaatiirta isbitaalka haddii joogta ay rigliga ku ah walla baatan in sidii dhaqtar oo toban kamid ah ay noogu yimaadeen isbitaalka Rajab Day Portugal oo dhakhaatiirta ka shaqeysa xaqiiqda gargaarka degdegga ah suuxdinta sidoo kale kalkaaliyaal waxa hadda ku soo kordhinay oo maanta ee bari shaqadana la bilaabay shan kale oo dhakhaatiirta takhasus leh ee sidoo kale shan consultanti oo saacado u baahanayno maalintii laba saac ama ilaa afar saac oo takhasuska iyo qofkiiba tirada guud marka ka dhigayso 38 dhaqtar iyo kalkaaliyaal tiradood inta ka badan tahay ayaga isbitaalka jooga oo kala duwan oo saddex shifti kala gala shifti kasto inta joogay deegaan buu halkan ku leeyahay isbitaalka maadaama cudurkii laga ilaalinayo saameynta xanuunka dadku weyn ku yeesho waa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha oo bukaanka kor taagan oo markii ay maareen waayaan ama uu xaalka ka baxsado iska ooynayo wax badan oo ay qaban karin ay u muuqdaan oo culayska dhaqaale iyo qalab dalkan u baahnaa oo aan haddii jirin awgeed mararka qaarkood aad baan waxaan uga murugoodaa sida ay juhdi u bixinayaan dadaal u bixinayaan laakiin tabartu ay ciilayso teknolojiya u baahnaan lahaa inaysan haysan inay dad naf ku badbaadiyaan iyo dadka oo la keenaya xaalad end stage ah oo ay adag tahay qalab kasta oo jira ama system kasta oo dhisan in la badbaadiyo isku haysto laakiin waa dad habeen iyo maalin runtii dhextaagan dhakhaatiir ah kalkaaliyaal ah farsamo yaqaaniin ah oxygenka ayaga samaysana cleaners ah nadaafadii hagaagsanayo qab ah oo bahalka BBE ga xiran oo kuwa cimiladu kulushahay kuwada dhididaayo maanta 8 saacadood qofku uu xiran yahay ay u sii dheer tahay in uu la qabatimo farsamada oo inagu yar annaga oo korontadu kale celadeed markay imaato dhakhtarka inuu inta ordo inta ka hagaaji oxygen problem markuu imaado isagii adan inuu la falgalay tahay maadaama aad nagu yaryihiin supporting staffka runtii marka duruuf aad qaasi u ah oo qaraar ayay ku shaqeeyaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha martiin imise dhakhtar baa hadda cudurkan uu ku dhacay iyo imise kalkaaliso tirada oo rasmi ah ma hayo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee xanuunka uu ku dhacay ee saaxiibadii ee colleagueska ah ayaa 13 qof waayay isbitaalka ugu badan ee shaqaalihiisu ay COVID-19 ku dhaceen waa isbitaalka Rajab Tayyib Ortogan sidoo kale isbitaalka gaar loo leeyahay ayaa shaqaalihiisu xanuunka uu ku dhacay iyo isbitaalka SOS oo hooyadii dhalaanka oo kalkaaliyaal iyo dhakhaatiir uu ku dhacay oo umrisooyin marka xirfadlayaasha caafimaadku aad ayay u badan yihiin uu ku dhacay dhaatada rasmiga ah qolada shaybaarka ayaa soo gudbisa percentage ahaan ay u sheegayaan hadda kor kama hayo laakiin number badan ayuu ku dhacay xanuunka shaqaalaha caafimaadka dalka guud ahaan Soomaaliya ayaa gargaar caafimaad ka heshay dawlado kala duwan oo ay ku jirto Shiinaha gaar ahaan maalqabeenka lagu magacaabo Jack Ma iyo waliba dawladaha Turkiga, Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta qalabka ugu muhiimsan ee ay haatan u baahan yihiin shaqaalaha caafimaadka ayaa ah qalabka ilaalinta jirka iyo waliba qalabka neefta iyo mashiinada kaaba habdhiska neefsashada ee qofka ee loo yaqaano ventilators dawladda Soomaaliya waxay ilaa haatan shaacisay in cudurkan uu ku dhacay 756 qof guud ahaan waddanka iyadoo dhimashaduna ay dhantahay 35 qof halka 61 qofna ay bogsadeen waa xilliga la duubay barnaamijkan
kiisaska ilaa haatan la diiwaan geliyay ayaa badankood ah gobolka Banaadir. Gaar ahaan waxaa la sheegay in degmada Hodan ay ka yimaadeen dadka ugu badan ee laga helay cudurka coronavirus. Mas'uuliyiinta deegaanka waxay arrintan ku sababeeyeen dadka oo aad ugu badan degmada Hodan, iyo weliba sidoo kale hoteelada, maqaayadaha iyo jidadka degmada oo ay dadku aad ugu xunsan yihiin marka la barbardhigo degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin hore oo ay ka mid yihiin in la joojiyo duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamka. Sidoo kale waxay dowladdu soo rogtay bandow habeenkii ah saacadaha u dhexeeya 8:00 ilaa 5:00. Hase yeeshee, ilaa haatan dowladda uma suurta gelin inay ku qanciso mas-uuliyiinta masaajidada inay xiraan goobahaasi laysugu imanayo. Sidoo kale waxay dadku weli si aad ah u yimaadaan suuqyada iyo wadooyinka oo ay ku jiraan maqaayadaha. Waxaa kale oo la dagaalanka cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ay ku soo beegantay iyadoo baaritaan uu xafiiska hantidhowrka qaranku uu ku hayo saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka, iyadoo la xiriira musuqmaasuq ku aadan deeqaha caalamka.